برخد نك الله يا رب برخد نك بيا ده حلو سؤالي انت اصلا ما يدي ماشي غير بحضر ان بيا دي هو سودع كويمي قيمه هذه انا او قابيين ساكن روحو مقعبي انو الشركة دا صوحره اولا بلوصو مقعبي انو اصلا ما يدي كحره ان دبقال كستميه ان وحان كوري دعايره اللي قفره الهي بحاله dadku xoolo ma yelahayn beeshtaday waxay ahaayeen geed ku nool geedkoodaas ay cuni jireen dawladina caawimo ma siiso uma siin jirin baashi way iska taagtay waxba ma hayaan maanta habartii dusheediye degelkii ku dhooleyd daruuruhu ku horeen dadba wada hel boodo dad waraabay tii ugumada waxa la yahay dad waraa ku jirteen bar dadkiina shicibka ah hoos u eeg مدو كدلالي مدراشن كو قادني مدوا سو غري مد من كان وسي بري مجتمع دم با كل نولا دي ومد دم با كل نولا غار كميدا بلشوينتا عري غابو بي خرونتا غوبل كسناق وانو ساكا ميكروفون كلا دخ قادني ايانو وخ كا ويديناي هو سدعه كو يمي سوق ايب كبينيدا هدبا بلشوينتا مغالدا عري غابو او سيابه كلا دوون ارينتن اوغو حدلي ايا باقو ديري حكومه سوماليلا وأنا كون يجو أريمها سكة هذليا. قبل كسنة سين أجناء وخيرات ككوباد ولي وحكم البيضة. بيضة سنة دي ودم بيسيدت كان عصفة وقبل كود الشيء كان عصنة يجي. والسيو سعر الد دي ديجان كايا كتشوتشي سي إن لقي كان عصلو. أيضا دون يسين يدك قارك خطو وحدة أما أيضا أي شيء كذا كان سطو. والسيو بشدي قبل كسنة أكو حيكون غطى تاسع أنا غبطين. وأي بشدي een waxa ay ahayd khayraadka ugu badan ay ku tirsan yihiin ay wax ka soo galaan marka bulshadii ninka shirkadii u shaqeynayna waa laga joojay waxna loo keenin taasina waxay caqabad weyn ku tahay ganacsiga gobolka dhabarjab ay ku tahay marka waxaan leenahay si degdeg ah faraha looga qaado ganacsiga gobolka Sanaag siiba khayraadka gobolka Sanaag oo beeyd ku ka tahay faraha laga qaado een dadku ha shaqeystaan ganacsigu ma aha wax siyaasad gala ما ها وح عندكوا تلو وح الكرو ووح ملح بنا مركب الشغل وحنو لين هاي شغيستا شراق عدي كين ساكن تو لكن سدولدو فراح كلب سن أبنا شركة بعس المد وح قيب وين أما دور الحاد كسوق على طي هو المركب ذلك سيب قبل كسنة دور كاي كل هذا هاي قبل كسنة سيب بيجا تدور عاد وين بوها مركب الشدي حصل لا بدن بقيمي دتكي دمان تدو حياة دتكو ترسن خيرات كايلا صباح أيام خيرات كود مركي ميل الجيان وعين تقارب ما أنت ضبك شدنا تاسنا وحين نقطة عقبات أنا مسيو ينقود على بشار مركا فضلا كان عصير قبل كسنة فرع لا يقال حالة ضدت كذا يستاهل مركا كور رمو حالة ضد إلههم بكور رمي كرا بين آدمي قف أه أو ورك هذا كب حين كرايا أو يعني اللي كدر مين كرايا إلههم بحاله dadku xoolo ma yelahayn beeshtaday waxa ahaayeen geed ku nool geedkoodaas ay cuni jireen dawladina caawimo ma siiso uma siin jirin wuxoodaas ay xagan jireen oo geedkoodaas ay jafan jireen taasay ku noolaayeen taasay haddii labadankeeda leeyahay geel iyo adhi iyo lacagba u ahay baashi way iska taagtay waxba ma hayaan maanta wax allah leey yid wax ka iibsata ma jiraan sidii shirkadii uga iibsan jirtay uga tagtay dalka uga baxday oo looga saaray wax ay haystaan ma jiraan yid wax ka iibsata doon go'dadka u taala tuulooyinka bay u taala tii ay soo gureen way taala cid ka iibsata way waayeen kuwi ka shaqeyn jiray waxay ku dhaqaaqan ma hayaan dulka ay ku nool yihiin ay joogan waxa jirta berigi siyaad barre dulka haystay ka dibado aan arag wax dawladu eegba ba jira xitaa oo degan ah oo tuulo daabiyada ah waan dawladiba tagin tii faqashto way tagi jirtay laakiin kuwan tani ma tagin oo ma gaarin marka waxa weeye dadku sidaas ay tabcaan u yihiin way liitaan waxay u baahan yihiin maanta yani dadka beestada meesha ay wax ka soo saari jireen sanadkii halka jiida meelahan buuraleyda waxa ka soo saari jiray ilaa 400 kun baa ka soo bixi jiray dawladda cashuur jirtay cashuur qaadan jirtay xuquuq wax iyana ku noolaan xuquuq waxay u leeyihiin dawladdu inay wax ku soo celiso dadku dee cashuurta ay ka qaadan jirtay wax ku soo celiyaan dadka dadkii saafalay
تعاون مصيان وحوي السوقنا اللي مكيني وحلقوا مسوعين ضدك يا ما توي هذا ضدك الهيدين وضب مراد الله عز وجل ضدك بحياها ما حنود رياها هنا ضدك لا سو قاران تولد هان هنا ضدك الأضوانان بحث كيف سد بحش بيجا مركا كور ما نقدك بيجا اللي بعدها إلى الوقت ده دكان كده بيجا يان كم ذا لما ذي كلمة ماشي على وحوي هدادي ويدي سبي يدان وحول كيد قال الكلمة يي هو سدع ما كيم يوسي هاي يلا انت يا شركة داسو كبح ذي وحبي يلا يبسد ومارك تقيم اللي ما شفتو تدكينا عاد با يعني عاد با لو قلت بتوضي يبقل يا ابن وي وي ذي الهل كيدي بيتال waxa istifiido hol laga gaareeyna ma jiro ya wasudhaydu taas meel walba waa laga warqaba ya hawl kala soconaysa ma ahayd oo shirkadaha jiray waxba kala soconaya midba midbu ka dilalayay mid raashin ku qaadanaya mid waa soo gurayay mid imminka uu sii iibinayay mujtamac dhan baa ku noolaad ee ummad dhan baa ku noolayd marka ummaddii dhaqaale darradaas ku dhacday ya suuqii baa sidii shirkadii asal baydi looga eriyay dadkeena waa baabaay iyadiina waa baabaaday iyo dowladda waxa uu leelahay ama shirkadeedii u keen ama dee suuq u keen dee markaa waxa weeye beeyadii dadkii iyo dhulkii iyo gobolkii iyo dadkii ilaa intaasoo ku oo labaad soddon kun oo qoys baa xun jiray soddonkii qismaata dinkirka fadhiya hoos bay noqday waa baaba dee baad xamale waxa leeyahay ama suuq u keen ama asal baydi ku soo celbeeyadii lahayd shirkadii laga iibsatay waxa weeye waxa ku dhacday beeyadii hoos u dhac sidii ay uga baxday dalka shirkatul barkad waxba waa laga waayey wax iibsadana waa la waayey halkeedii bay ku baabaday laakiinse waxa hoos u dhacay ganacsigii iyo noloshii wanaagsanayd iyo fayuujarkii hadday tahay beerihii hadday tahay beeyadii hadday tahay ganacsigii xoolaha hadday tahay dhoofitaankii hadday tahay cashuurihii hadday tahay wixii lakala gadanayay dee anigu waxa lahay codka ka ganacsaday xoogsatad ah dhaqaalihii wuxuu boqolkiiba wuxuu marayaa kow hoos beeyada iyo mowqifkeeda haddii laga hadlo beeyada markii uu waday ninka la yidhaahdo barkad barako weyn baa gashay barako weyn dadkii lahaana waa ku nimcaystay intii uu khadkii ka baxay wax khayr leh oo u soconaya beeyada lama arag ninkaa la yidhaahdo barkad intii waxaanu doonaynaa beeyadii inuu hoggaankeeda u qabta oo halkii sidii uu wadi jiray u wadaa oo dadka sidii uu wuxuu siin jiray u doonaa oo u keenaa markaa barkad ninka la yidhaahdo barkad waaba barkad barakaa ku jirta ninkaa beeyada ha lagu soo aadiyo oo beeyada ha gacanta ha u qabto oo waa geele hawliso dadka annagu beeyaysataanu nahay dabadiimaanaan arag nimco dabadiimaanaan arag wax noo yaala dabadii maanaan arag waxna yaadaa beeyadii ka warrama farrin waxaan u dirayaa dowladda kii wax taraya dalka ha ku gacan qabato ha ku hogaamiso dowladdu oo madaxweynaha muuse biixi oo beeyadii ha naloga iibsado oo barkad ha naga iibsado oo barkad ha noo keeno nimcada adheer maxaa lagu noolyahay yaa geedkiiba u dareera beeyadiiba looma dareere hoosu dhac baa ku yimi hoosu dhac baa ku yimi hoosu dhac baa ku yimi taa waxaan kaga jawaabayaa khayraadkii dalka isagoo soconayaa horta isagoo aad waagii hore waqtiyadii hore u liitay oo meela hoose marayay oo dadkii beeyada suuq loo hayn ayaa waxaa noo timi shirkad la yidhahdo asli maydi oo deegaana oo u dhashay ceergaabo ganacsigii beeyada wuxuu mariyey cirka kiiloogii la siisanayay nus doolarka amaahda ah ee raashinka ah wuxuu ka dhigay $10 waxaan ku dhibeeyasada halkaasay istaagtay oo ka dharagtay waxaa loo soo diray dowladdii oo baad ka doonaysa oo u soo adeeg bala saabkana wuxuu magacaabay inuu shirkaddaas soo xidho aawadeed baa loo soo magacaabay inuu asli maydi ka xidho dabagal ku sameeyo in waxaan ku yidhi dacaayada lagu furo waxaasoo dhan waxaa suuq xidh ku sameeyay gobolka dowladda uu ka koon yahay mas-uulooga yahay bala saabka ay soo dirtatay shalayba mas-uuliyiin halkan shirkadii asli maydi ah ninka la yidhahdo barkad markuu ganacsigii garan waayey kaba dhoofo cumaan tegayba beeyadii cumaan doontay
وحاسنا وحاقو وعنوى الدولة ديبان هالكي مقلحسيقي يجي سوك بعين لهد لال لهد بابي سي ايه دورنا نقو حصاري هالدولة دا تدكي بيسات تدوى البختية يان بيبا دي وحان كوري سوق ما هيان ويسكدو تالا كل تو كل تو كل وحان كوري والا سوى شراء مل بلا دقا وحان كوري وسارة دي ديدان كشقة دي ويوهي دي ميلا يوسوى مرتو سياسة بلا لا عياري dad isbaacsan ayaa soo soo galay wasaaradda deegaanka mashruucyadeena ka xaniyay sida waxaan u sheegayaa marka xukuumadda kullu fidma inda geel waa xukuumadda xukuumadda waxa leeyahay hadii maanta aad ka yiriideen deniki maanta beeyada iibsan jiray ee waadilka dibadiisa dhigteen dad baa waxbarasho laga bixin jiray dad baa ku noolaa dad baa qooto daruurigooda ka heli jiray bal dadkii xukuumaddu ama ninkii dee beeyada iibsan jiray ha u soo deyso ama waxa leenahay ama dadkan dee ha meelayso meel ha geyso habartii dusheediya degelkii ku nooleyd daruuruhu ku hooreen dadba wada hel moodo dad warraac bay tiri xukuumadda waxa leeyahay dad warraac ku jirteen bar dadkiina shicibka ah hoos u eega cashadii timaadaba cashadii kale ka daran tahay maanta waxaan ka hadlayaa beeyadii somalilan beeyada somalilan waxay dhaqaalaha koowaad ama isha koowaad ee dadka somalilan ku nool yahay waagii hore waxba laga siisan jiray way yareeday wax yar bay ahayd maanta waxa ilaahay keenay barxad la yidhaahdo weli ilaahay soo diray ahaa waxay gaadhay heerkii u sarreeyey ee dadba ku lastay ku nagaaday waxay gaadhay in faraad in halka kiilo gaadho $10 waxay gaadhay in dhaqaale kale dadka beeyada guranaya ee shaqaysanaya in dhaqaale la siiyo waxay gaadhay heer ay cashuurta ka soo baxaysa labalaad dowladda Soomaaliland u gaadho dadka wax tarto iyo cashuurtii ciidamadii cid walba wax tarto markii la arkay dhaqaalaha ay joogto dowladda Soomaaliland oo dow rubtay oo dow laabtay dadkii oo dal loo rubay waa guruun oo dal loo rubay markaa noqotay macaluul baa timi gaajaa timi abaar baa timi injir baa timi beer oo dhan baa timi waayo raxmadda ilaahay markuu keeno bahala cayayaanka dadka curoo dhamee dhintaan marka abaari timaadona cayayaan baa la socda warbisaaradana cayayaan baa la socda dadkii gowbu yahay beeyada wadda ha laga qaado ha la soo celiyo ninkii beeyada iibin jiray ee iibsan jiray ee keeni jiray barkad weli ilaahay soo diray buu ahaa asli maydi beeyadii asli maydi shirkadii asli maydi shirkadii asli maydi degdeg hagu timaado dadka buuraha waa lagu maday buuraha wax kale lagu haysa beeyada xoolaha lagu haysta xoolada abaar baa heshay beeyadiina wadda loo rigay beeyadu kood war maxamar baa dhaqaale la siiyay intuu xamar ka dabaysna baa dhaqaale sagaalan la siin la xamar lagu qaataa waa magnuuc taas soo celiya dhaqaalaha iyo cashuurta Soomaaliland ha galeen dadkuna wixii siihaa helo war ummaddu waa isku dabanool war mar laysma adduun waa istabataal mar laysma garab digo adduun waa istabataal waaryaae dadku isku daba noolaay ha la soo celiya beeyadii gobolkan sanaagna wuxuu ku tiirsanaa lafdhabarta dhaqaalihiisu ahayd waxa ahayd beeyada beeyadiina sida la wadoogyahay xukuumadda joojisay xukuumaddan waxaan leenahay ama shirkadii ka iibsan jirtay dadka beeyada ha loo soo daayo dadkii waxay ku noolaadaan baanba jirin ama ha u doonto dee suuq geyn oo ha iib geyso beeyadii dadkii beeyaysatada ahaana dee maanta baktiga xalaalo ah wax alaalo waxay hayaan adhi ma laha oo adhi lagama iibsado baayac mushtar kale ma laha shirkado kale wax ka iibsada ma haystaan sidaa daraaddeed waxaan leenahay xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan waa inay uga jawaab ku filan dadka u soo siisaa ama ugu soo fasaxdaa ganacsigii shirkadii horeba u haysatay ama ay keentaa sharaaci kale oo ganacsato kale iyo suuqgeyn kale ay la timaadaa waxaad ka dareemaysaa xukuumaddu inay fashilan tahay siyaasadeeduna aanay waxba ka jirin sida ay u cunaqabateynayso ganacsatadii ka iibsan jirtay dadka beeyada dakhligii dalkan ay u hor istaagayso sidaa daraaddeed waxaan leenahay siyaasaddu waa fashil dadkii beeyada lahaa hadaanu nahay iyo dadkii ka iibsan jiray iyo ka ganacsan jiray horta dadkii beeyada lahaa si ay ku nool yihiin xaaladooda waa yar tahay beeyadan dadka dad baa iibsan jiray oo ka ganacsan jiray dadkii ka ganacsan jirayna xukuumaddu waa joojisay kuwii iibsan jirayna waa ka joojisay kuwii lahaa beeyada lahaana umay sameyn wax kale oo ay ama waxaan ku bedeshaan ama ku tagrifashaan madaxweynaha waxaanu leenahay waxaanaad joojisay dee si dhaqsa ah bal dadkan caqabadan dultaa looga dulqaad shirkadii asli maydi inta ka baxday khadka musadixii wiil dalka soo gelimaysa wax badan baa ka dhacay kaa waxaa la ehdo xoolo ma iibsado
بيد بابا بابي على دولدة بيدي بركور دخل بين بكسو بنتري كمل كم بدن بيد كي ما دان كمل سنة بها كا يارن كم حكا قبط بيد ستدعات بيعد بنتي بيد يقول يبي كم بحال شق ما هاي إنه حكي ما هاي إنه تقدر واحد يقول وطنك بيدي ان لا كيف ستشير الشركة دي نوا مدحون وكيري وحنا لنا حكومة دا. أما بيدي نكي نجيب ستشري أنا سعلش ما قرأت هذي كانت موسى سيدنا والله أنا قرر ما إنه واحد حقوه ذا ما قرأت عيدا مولا من هي بيا أنا قرر شري بيا وعلى شم كون نبى بيا ذاك كيف بعرف شري شري أنت أنا كون رير بلقو بيلي شري وحبي الله كابو صار الشركة دي لا يتخذر كذا أصل ما يدنا ده واحد قرر ذلك أبوه كسر مركب موسى سيدنا عطل كقوتا سما هاي أما الشركة دي نوسعلي أما تم الاحتواء على المكوجي معين ورسم كاف عبد الشيد هذا SBC عرقابه.